Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idii ka imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa waxaana warkii idii akhriyay anigu ah Maxamed Faarax Oomaade qodobada ugu doorka roon leh ee aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid ah Wafdi uu hoggaaminayo Ra'iisul Wasaare ku xigeenka dawladda Turkiga oo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha dawladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ka qayb galay sanad guurada aasaaskii 84-aad ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Ololaha doorashada baarlamaanka ee dalka Djibouti oo si rasmi ah loo soo gabagabeeyay. Ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo xabsiga ka sii daayay in ka badan 1000 maxbuus. Qodobada dibadda daawadayaal dalka Iran oo sheegay inay wadaan dadaallo lagu joojinayo dagaalka ka holcaya dalka Suuriya iyo sidoo kale dalka New Zealand oo la dagaalamaya xayawaanka loo yaqaan jiirka kaasi oo dhibaato ku haya dalkaasi. Qodobadaasi iyo kuwa kale oo aad u xiisa badan daawadayaal ku soo dhawaada faahfaahintooda qadar yar dabadeed.